Halkani waa BBC London oo idin kala hadlaysa magaalada Glasgow ee Scotland, iyadoo islamar ahaantaana barnaamijka maanta gebi ahaan baanu ku soo qaadi doonno aftida codbixinta Scotland oo dadka reer Scotland ay u codeeyeen in ay madax bannaani ka qaadan oo aanay ka go'in dalkan UK intiisa kale. Anigoo Farxaan Maxamed Jimcaal ah idinla soo codsiinaya marti badan ayaana halkan ila fadhida. galab wanaagsan dhegeystayaal idin ahaantiinba muddada saacadda ee soo socota barnaamijka waxaanu ku soo qaadi doonaa Scotland waxay go'aansatay in aanay ka go'in dalkan UK intiisa kale. waxaanu eegi doonaa guud ahaan taasi waxay ka dhigan tahay. dhinacyo badan ayaanu fiirin doonaa, isla markaana waxaanu la hadli doonaa dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Scotland. waxaan ku suganahay magaalada Glasgow. dhalinyaro Soomaaliyeed iyo rag odayaal ah iyo waxgarad aqoonyahanno intuba ayaa ila jooga meel xaruun ah oo bulshadu isugu timaado oo la yidhaahdo Mama Africa oo ku taala Glasgow oo Soomaalidu ay leedahay. marka bal qaar ka mid ah dadka Soomaalida codadkooda aan marka hore idin maqashiyo oo codadkooda dhiibtay maya iyo haa. waana ku faraxsanahay, anigu waan codeeyey, waxaan codeeyey no sababtoo ana waxa weeyaan waxaan jecelahay midnimada dhaqaalaha isku wada jirka. bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Axmed Muxidiin Cali, waxaan joogaa magaalada Glasgow waddanka Scotland. waxaan ka mid ahaa dadkii u kambeengareenay ama u doodayay in afti laga qaado waddanka. waxaan u codeynaynay in waddanka Scotland ka go'o boqortooyada Ingiriiska inteeda kale. aad iyo aad ayaan u naxsanahay natiijadan kasoo baxday. runtii wax lama filaan ayaynu noqotay saakeer, runtii xala oo dhan maana seexan telefishinka ayaa indhaha ku haynay. waana ku qasbannahay inaan qaadano maadaama dimuqraadiya waddanka yahay. waxa kale oo aanu dhegaysan doonaa dadka Soomaalida ee muddada dheer halkan deganaa aqoonyahanno iyo waxgarad intuba waxaa ila fadhiya marti badan oo uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Hereri, Maxamed Muuse Cambar, Maxamuud Faarax Maxamed, Saciid Xirsi Qalinle, Mahad Muuse iyo akhyaar kale oo halkan iyaguna na dhegaysan doona. halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC London oo idinkala hadlaysa maanta Glasgow. marka horese dhegeystayaal, waxaanu ku bilaabaynaa warkii dunida. waxaa stuudiyahayaga London ka soo jeedinaya Maxamed Cade. Maxamed. mahadsaned Farxaan. shacabka reer Scotland ayaa diiday afti loo qaaday madax bannaani kadib markii ay muddo bilaa socdeen dood aad u xiiso badan oo la doonayey in laga qaado dadka afti in ay ka mid ahaadaan dalkan United Kingdom iyo in kale. codbixiyaasha ayaa si weyn u soo baxay iyadoo dadka ku codeeyey maya ay 19% ku adkaadeen. ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa sheegay inuu la dhaleecsan yahay natiijada kasoo baxday codbixintaasi, isla markaana la xalliyey arrin jiil reer Scotland ah ay ka hadlayeen. wariyaha BBC-da Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa mar sii horreysay ka soo warramay sida ay wax u dhaceen. kadib markii la tiriyey codayntii aftida madax bannaanida Scotland, Scotland waxay go'aansatay inay kasii mid ahaato dalkan United Kingdom, waxaana dadkii diidanaa ay ku guuleysteen 2,900,026 cod, halka dadkii inay ka go'aan UK doonayay iyaguna ay heleen 1,617,989 qof. ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron ayaa soo dhaweeyey oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in UK ay mid sii ahaato. xukuumadda Britain ayaa ballan qaaday in ay geynayso 700 oo sariirood oo lagu daaweynayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay cudurka ebolaha ee dalka Sierra Leone. injineerada ka socda ciidamada Britain ayaa waxa ay eegayaan goobaha ay tahay in isbitaaladaasi iyo xarumahaasi daaweynta laga dhisayo. marsii horreysa xukuumadda Sierra Leone ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo bandowa si loo joojiyo fiditaanka cudurkaasi. wariyaha BBC-da ku sugan magaalada Freetown ayaa sheegayaa in wadooyinka ay cidla yihiin, isla markaana dadka ay u muuqdaan inay u hoggaansamayaan fariinta ay xukuumadda soo gudbisay. xukuumadda Faransiiska ayaa
weeraradii ugu horeeyay ee xagga cirka ku qaaday bartilmaameedyo ka dhan ah ururka Daacish ee dalka Ciraaq. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in diyaaradaha Faransiisku ay duqeeyeen bartilmaameedyo Daacish ay ku leeyihiin waqooyiga bari ee dalka Ciraaq, waxaana intaa ku daray inay jiri doonaan weerarro kale maalmaha soo socda. Diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska ee saldhigoodu yahay dalka isu tag Imaaraadka Carabta ayaa duulimaadyo howlgal ah oo xog lagu ururinayo ka sameeyay dalka Ciraaq ilaa maalintii Isniintii. Maalintii Khamiistii, madaxweynaha Faransiiska ayaa xaqiijiyey inuu ogolaaday codsi ka soo gaaray dalka Ciraaq ee ah in xagga cirka laga taageero. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa shaqadii ka eriyey wasiirkiisii koowaad ama ra'iisul wasaarihiisii Amama Mbabazi, waxaana lagu bedelay Rubakhana Rugunda oo hore u ahaan jiray wasiirka caafimaadka. Master Mbabazi ayaa ahaa xulfo u dhow madaxweyne Museveni, hase yeeshee wariyaasha ayaa sheegay in xiriirka labada nin ay baryahan dambe uunan aad u wanaagsanayn. Dagaal ayaa waxa u dhexeeya ciidamada dowladda Yemen iyo maleeshiyooyinka xuutiyiinta shiicada ah deegaana waqooyi bari ka xiga caasimada Sanca. Mucaaradka ayaa lagu soo warramay inay gantaalo ku rideen dhismaha telefishinka dowladda Yemen. Boqolaal rayid ah ayaa lagu soo warramay inay ka carreen deegaanadaasi uu dagaal ka socdo. Dowladda ayaa si ku meel gaar u xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Markana magaalada Gabili ayaa waxaa wararka naga soo gaaray ay sheegayaan dad boqolaal gaaraya oo dhalinyaro iyo haween u badnaa in ay sameeyeen bannaanbax rabshada watay, iyadoo muddo saacado ah la kala xiray gaadiidkii u kala safrayay jidka halbowlaha ee laamiga ee taga ilaa iyo Borome. Warar madax bannaan ayaa BBC-da u sheegay in dadkani ay ka caraysan yihiin dil laba sarkaal oo militari ah oo ka soo jeeda deegaankaasi oo habeen hore oo isla askari ka tirsan ciidamada uu ku toogtay xero ku taala degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer. Askarigaasi dilka geystay ayaa baxsaday oo u cararay baa leeyahay magaalada Buuhoodle. Duqa magaalada Gabile ayaa sheegay inay xaaladdu hadda degan tahay. Hase ahaatee, wariyaha BBC-da Axmed Siciid Cige oo la xiriiray isbitaal ku yaala Gabile ayaa sheegaya in dad dhaawaca la daaweynayo ay ka mid yihiin afar. Halka aad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa BBC London. Aan markan idinku celiyo Farxaan Maxamed Jimcaale oo ku sugan Glasgow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Cabde oo warkii dunida ka soo jeedinayay istuudiyahayaga magaalada London. Halkaasaad naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC dhagaystayaal. Sidaan horeba idinkugu sheegay, barnaamijka falanqaynta Jimcaha ee doodaan ku eegi doono galabta waxay gabi ahaanba ku saabsan tahay Scotland oo go'aansatay inaanay ka go'in UK inteeda kale. Waxaa halkan la fadhiya akhyaar Soomaaliyeed oo degan waddankan, gaar ahaan gobolkan Scotland, magaaladan aan kala hadlayna ee Glasgow. Waxaanu ku sugannahay xarun bulshadu ay isugu timaado Soomaalidu ay leedahay oo la yidhaahdo Mama Africa, oo halkan Soomaali fara badan oo qaar barnaamijka nagala qayb galay iyo qaar dhagaysanayba ay nala joogaan. Marka waxaanu eegi doonaa Scotland, bal waxa ay uga dhigan tahay sida aanu ka warhayno ee barnaamijyadan ku sii daynaynay, dadku way codeeyeen. Su-aasha keliya ee la codeynayana oo loo qaadayay aftida waxay ahayd, Scotland ma noqonaysaa waddan madax bannaan, haa ama maya? Waxaa guulaystay kuwii yiri maya oo helay 2,900,000 iyo 1,926 qof, halka kuwa rabay in ay ka go'do Scotland UK-na ay heleen 1,687,989. Marka waxaanu eegi doonaa maxay uga dhigantahay arrintaasi. Laakiin marka hore waxaan jeclahay inaan ku hormaro marka uu codka soo baxay, codadka la tiriyay, intaan si rasmi loogu dhawaaqin, ayaa BBC-du ay sii saadaalisay in ay guuleysteen qoladii doonaysay in Scotland ay weli la joogto UK. Markaasi waxaa hadlay wasiirka koowaad ee Scotland Alex Salmond oo ku baaqay midnimo, waxaana uu ogolaaday in laga guuleystay. Ra'iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron ayaa isna saacad gudaheed waxa uu soo baxay oo bannaanka uu soo istaagay aqalka uu degan yahay ee Downing Street ee magaalada London, halkaasi oo uu ka sheegay inuu ku faraxsan yahay sida dad malaayiin qof oo kale oo British ahba ay ugu faraxsan yihiin Scotland inay go'aansatay inaanay go'in. Cameron waxaa codkiisii ka mid ahaa.
to all those who did vote for independence. Kuwa u codeeyay madax banaanida waan idin maqalnaa. Waxaan hadda haysanaa fursad mid weyn aan ku bedelayno habka dadka Britain loo maamulo una bedelno si fiican. Hoggaamiyasha siyaasadda ee labada dhinac ee dooda hadda waxa ay haystaan mas'uuliyad weyn ay isugu imaanayaan uguna shaqeynayaan si wax dhis ah oo horey loogu sii soconayo sida dadka ay danta ugu jirto ee Scotland iyo sidoo kale kuwa England, Wales iyo waqooyiga Ireland iyo qof kasta oo ka tirsan midowgan boqortooyada. Waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha Britain David Cameron oo hadlayay markii lagu dhawaaqay in ay aftidii aan ku soo gabagabowday in ay guuleysteen qoladii rabtay ama dhinacii rabay in ay Scotland UK ka sii mid ahaato. Waxaan u sheegay sida aad maqleysan Cameron saddexda xisbi ee ugu waaweyn ee midnimada doonayay fadhigooda Westminster ama London uu yahay in ay ka soo bixi doonaan ballanqaadkii ay sameeyeen. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aad doonayso barnaamijkeena nagala qayb qaadato, waxaad fikirkaada ku soo dhiiban kartaa BBC Somali Facebook ama waxaad text message noogu soo diri kartaa lambarka adigoo codna sidoo kale noogu duubi kara lambarka 442-3-6-4-4-1. Waxaa halkan ila fadhiya in Soomaalida Scottishka haddaan idhaahdo ah ee magaaladan degan Glasgow. Waxay kala yihiin barbarkayga midig waxaa fadhiya Maxamed Ibrahim Hereri, Maxamed Muuse Cambar ayaa isna dhinaca ka soo jeeda, Maxamuud Faarax Maxamed ayaa isna dhinacan bidixda iga fadhiya, Saciid Xirsi Qalinle iyo Mahad Muuse iyo asxaab kaloo fara badan iyaguna halkan nala joogo oo aan la hadli doono. Marka hore waxaan ku hormarayaa Maxamed Ibrahim Hereri. Maxamed, adigu waad codaysay kolley, waxaan jeclahay barnaamijyada kale dib baan u hadli doonaa, laakiin bal cid aad u codaysay iyo sida uu reactionkaagu yahay go'aanka dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim, walaalon salaamayaa. Aniga waxaan u codeeyay maya inaanay Scotland noqonin wadan madax banaan, go'aankayguna maa kaas ayuu ahaa. Waan gartay bal marka si aan u kala ogaano in dadkii haada iyo mayada kale ahaa ee miiska fadhiya, bal aan halkan markana la hadlo Axmed Muuse. Axmed, adigu group ka lahay walaal BBC aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahaa gruubka ku codeeyay mayada inaanay ka go'in Scotland UK inteeda kale. Waan gartay Maxamuud Faarax. Assalaamu calaykum Farxaan, aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaan shaqaalaha BBC-da. Haddii aan ka jawaabo su'aasha, waxaan anigu u codeeyay Scotland inay noqoto waddan iskii u taagan oo madax bannaan, sababahana waxaan umaleynayaa inaan su'aalaha ka dambe kaga jawaabi doono. Waan gartay Mahad Muuse, asna halkan buu ila fadhiyaa, weliba dhalinyarada ayuu ku jiraa Scotland. Haye Farxaan, waad mahadsan tahay, aad baan u faraxsanahay maanta aniga iyo shaqaalaha la shaqeynayay jaalacaanta saaka ay waxaan aad u support garaysanahay codka looda. Waan gartay Saciid Xirsi. Anigu waxaan aad iyo ustaadkan salaam u marinayaa wariyeyaasha BBC-da iyo umadda Soomaaliga dhegeysanaysa. Waxaan u codeeyay haa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa dhegeystayaal kale ama dad kale oo barnaamijka nagala qaybgali doona magaalooyinka, haddii ahaan lahayd magaalada Glasgow ee aan joognaa, laakiin magaalada xarunta Edinburgh oo xalay fiidkii mar dambe aan kasoo noqday waxaa jooga dad kale oo Soomaaliyeed, inkastoo Glasgow ay Soomaalidu u badan tahay magaalada kale ee la yidhaahdo Aberdeen. Iyadana waxaan isku dayi doonaa marka Soomaalida halkaas degan iyaguna inaan qadka soo gelino aan la hadalno. Waxaan ku bilaabayaa marka si aan barnaamijka uga hadalno Maxamed Ibrahim Hereri. Horta bal noo sharax waddankana muddo dhowr iyo 25 sano deganeed oo waaba rubuc qarni haddii la eego. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, bal maxaa keenay in ay Scotland tiraahdo UK baan ka go'ayna, sidee horta ku timid? Waa taariikh dheer weeyaan. Xisbigan talada haya halkan SNP-ga la yidhaahdo ayay isaga ujeedadiisa tahay inuu Scotland ay ka go'do UK inteeda kale ay waddan gaara noqoto. Waxay doorasho ku yimaadeen 2007-da doorashadaasi, inkastoo ay aanay aqlibeed helin, laakiinse waxay aqlibeed heleen doorashadii 2011-kii. Taas ayaana markaas ka dambeysay sanadka bacdi adigu 2012-ka in laysku raacay wasiirka koowaad ee halkan Alex Salmond iyo ra'iisul wasaaraha David Cameron inay ku heshiiyeen in la qabto aftidan. Su'aashuna ay noqoto Scotland
ma tahay inay noqoto wadan madax banaan. Marka su'aashaas aan isku raacay, inkastoo markii dambe qeylo laga keeno la yiri siqal dambaba loo dhigo, xitaa xisbiyada waaweyn ee midnimadoonka ahaa ay isku tuurtuureen markii hore, markii maalmada weyd cabsida weyn ay jirtay. Marka su'aasha ma la isku raacay markii hore qaabka loo dhigo? Waxay doonayeen khaasatan wasiirka koowaad ee halkan Alex Salmon iyo xisbigiisa talada haya halkan, waxay rabeen in ay noqoto laba su'aalood in laga dhigo. Oo su'aasha hore ay noqoto Scotland ma tahay inay noqoto wadan madax banaan, su'aasha labaadna ay noqoto in la kordhiyo awoodda is-xukun ee ay Scotland imika haysato, baarlamaanka Scotland iyo dowladda la siiyo awood dheeraada. Laakiin sida ra-iisul wasaare Cameron ayaa taadiiday oo kasoo horjeestay qodobka su'aasha labaad meesha lagu daro oo yidhi waa inay noqotaa wadan gaar ma noqonaysa mise ma noqonayso, taasaana markii dambe la isku raacay. Waan garto, waan kuusoo noqonayaa Maxamed Hareeri. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamed, waa iskasoo horjeedeen, waxaad ahayd dadka aaminsanaa in Scotland ay go'do oo UK ay ka go'do noqoto wadan madax banaan, bal horta gruubkaas aad taageeraysa, laakiin imaadan sheegin sida aad dareemayso markay natiijadu saa ka soo baxday. Horta dareenkayga haddaan ka hadlo, dareenkayga waxa weeye natiijo kasta oo soo baxda ama guuleyso ama xisbigaa taageeraysa ha guuleysta ama aan guuleysanne, natiijadu waa mid lagu kalsoon yahay oo dee ma aha taas iyadu hadal ma leh. Laakiin haddii aan dib ugu yaro noqdo midnimada waddanka, midnimada waddankan waxay bilaabantay 307 sano iyo 104 cisho ka hor, waa May 1700 midnimadaas oo waqtiga ee jirtay muddada dheereed arkayso, waxaa ka soo baxay goldolooyin fara badan. Dadka waddankan u dhashay ee xisbiga taageeraya waxa iyagu ku saleeyeen oo ay magaranaysaa ku saleeyeen in midnimadaas ay ka wanaagsan tahay inay la soo noqdaan wuxoodii iyo dowladnimadoodii. Taasaa markaa anigu taageerayaa oo aan islahaa, mar haddii dadkii iyagu waddankan aad la joogteen ay iyagu arrin arkeen in ay magaranaysaa inay la soo noqdaan, inay waddan gaar u taagan noqdaan, taasaan islahaa Soomaalida waxay ugu jirtaa dan fara badan oo ay ka heli karayaan mustaqbalkoodii inay ka dhistaan. Waan gartay danaha Soomaalida waan u iman doonaa, waan ka hadli doonaa. Sida aad sheegaysay, kooxda ama dhinaca waxaa hogaaminaya dhinaca doonaya inaysan goyn Scotland, Alistair Darling oo ahaa ninkii madaxda ka ahaan jiray xagga arrimaha dhaqaalaha waddankan, oo runtii isagu markuu Alex Salmon hadlay saaka aroortii 6:00 ayaa isaguna kadib uu hadlay oo uu sheegay in dadka reer Scotland ay go'aansadeen in midnimo ay ka doorbideen in ay kala qaybsanaadaan. Bal codkiisii aan dhagaysano. Alistair Darling oo isna la hadlayay taageerayaashiisa. 45%, 1.6 million of our fellow citizens voting for independence. Waxa uu yiri 45%-kiiba 1.6 million oo dadkeena ah ayaa u codeeyay madax banaani. Ma filaya buu yiri in aanu markaasi galnay wax kastoo ay noqoto siyaasad cusub baanu galnay buu leeyahay. Waxa uu yiri yaanan halkaasi ku ekaanin. Waxa uu sheegay in safar dheer ay u soo galeen dadka Scotland doonaya in ay go'do, laakiin waxa uu sheegay in Scotland ay hore u sii socon doonto. Waxa uu yiri hore baan u sii socon doonaa innagoo hal wadan ah, aad baad ugu mahadsantihiin, waanan aqbalay natiijada. Waa tahay kaas waxa uu ahaa naga raali hada Alex Salmon oo ahaa wasiirka koowaad ee Scotland oo doonayay in markaasi uu qirto in laga awood roonaaday dhinaciisii doonayay in Scotland ay ka go'do UK. Maxamed Muuse Cambar, halkan baad fadhidaa adigu waxaad ahayd gruubka kale, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaalida markii arrinteeda waan u gudagali doonaa, waxa ugu weyn kugu qaaday maxay adigu inaad fikirkaaga go'aankaas qaadato? Aad baad umaadsantahay. Horta waddankan waxaan iminka anigu deganahay in ka yar inta Maxamed uu sheegtay oo 15 sano ayaan deganahay. Waddankani runtii waxa weeye waa waddan taariikh dheer leh, waa waddan soo jireen ah, waa waddan jecel mataqaana inuu xornimadiisa helo. Hase yeeshee markan hadda aynu joogno waddankani runtii xaqiiq ahaan ama dhaqaal ahaan ama political ahaan ama heer ahaan uma diyaar ahaa inuu ka go'o UK inteeda kale, waayo waxyaabaha ugu waaweyn ee waddan ku go'i karaa waxa ugu weyn dhaqaalaha.
dhaqaalaha iyagu maanta Scotland laguma fila inaan gooni isu istaagno. Sidaa awgeed baan aniguna u fooday anigoo u xalba eegaya xagga mutaqaana waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga shaqada, xagga kobcinta waddanka dhaqaalihiisa in kor loo qaado inaanay suurtagal ahayn in laga go'o UK. Sidaa awadeed baan waan gartay waxaa gacanta taagaya aan umaleynaya in fikirkaas kugu raacsanayn Maxamuud. Taa waxaan odhan lahaa markaad eegto xagga dhaqaalaha magaaladan aan ku noolahay Glasgow waxaynu ogeyn 17 waddan oo ka kala socda adduunyada in ciyaarihii u dhowaa ee aynu goobjoogaba u ahayn ee Commonwealth-ka in lagu qabtay. Magaaladan aynu ku noolahay waxay awood u yeelatay 17 waddan oo caalamkii oo dhan ka socda ciyaartoygoodii inay halkan ku hooskareeyaan. Waxaynu ognahay oo kale markaad aragto dhinaca education-ka Scotland inay waxbarashada sare free tahay halka ay ka tahay England ay ka tahay 9,000 oo pound bishii. Laakiin muxuu guutaanku keenayaa hadiba lamarba free ku tahay xagga dhaqaalaha markaad eegto Scotland? Taasi waxay ku tusaysaa Scotland inay iskaga filan tahay dhinaca dhaqaalaha, inay iskaga filan tahay oo ay waddan gaar u istaagi kara keligii inay tahay markaad eegto xagga dhaqaalaha. Inkastoo aanan anigu dhaqaaliyahan ahayn, haddana waxay itusinaysaa intaa imika ina horta alla in Scotland ay ku filan tahay oo ay dhaqaale ahaan ummad gaar isu tahay kartaa oo aayaheeda ka tashan karta inay tahay. Waa gartay Maxamuud, waa mahadsan tahay in Maxamed Ibraahim Hareeriba wuxuu leeyahay taas aanu kuma raacsanayn. Kuma raacsiisanay sabab ahaan waxa weeyaan xisbigan talada haya SNP-gu 8 sanadood ayuu jiray, 7 sanadood ayay dowladda ahaayeen sidaan horow sheegay. Haddana maanta markii ay dadkii la hor yimaadeen fikirka ah in la go'o oo loo codeeyo afti, waxay ka jawaabi kari waayeen su'aalo aad u fudfudud oo ay ku jirto lacag nooceeya ayaa la isticmaalayaa oo iyagu leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanu isticmaalno giniga iminkaba la isticmaalo. Laakiinse xisbiyada dowladda talada haysa London ee ra-iisul wasaare Cameron dowladdiisa iyo xisbiyada kaleba maaragtay ay kasoo horjeesteen in la isticmaalo lacagta giniga, laakiinse haddana uu ku adkaysanayuu leeyahay ma taas aanu samaynayna, haddaan aan taas samaynayna waxaanu yeelaynaa wixii annaga hadhow toola nooga soo baxaa ee deynka waddanka lagu leeyahay ee intayada ama qaybtayada ma bixin doono. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro, waxa weeyaan ma garanaysaa wax qofku aan oran sheegi karaynin lacagta waddanku maaragtay uu isticmaalayo. 8 sanadoodna waxay ahaayeen xisbi siyaasadeed, 7 sanadoodna dowlad bay ahaayeen. Su'aasha ugu fududna kama jawaabi karaan. Laakiin wuxuu yiri soomaaha Hareeri haddaan ku weydiiyo Alex Salmo wuxuu yiri lacagtan xitaa banka wax naga celin kara malaha, waa lacagteen. Wuxuu yiri kolleyba maalinta maato kale marka ay natiijada la ogaado buu yiri isla maalinta haddii ay noqon lahayd in codku waddanku uu go'o ma garanaysaa madax banaani uu qaato oo kale inay noqon lahayd in uu bilaabmi lahaa gorgortan. Dowladda laftigeeda iyo nimanka xildhibaanada waa maaragtay xisbiga talada haya oo kale iyaga laftigoodiyo way aqoonsi way garanaysanayaan maaragtay gorgortan inuu meesha iman karayo. Laakiinse waxyaabaha lagu gorgortami karoon hadhow tola laga yaabo inaynu madax xagga difaaca oo kale wuxuu meesha ka saaray Alex Salmond inaan haba yaraatay wax gorgortan oo kale aanay ka jiri karin saldhigga maaragtay ay yaalaan maraakiibta nukliyeerka sida hubka nukliyeerka oo kale fast lagu yaalaa. Ibrahim Hareeri, magaalada Glasgow ayaa sida kugu sheegnay horeba barnaamijka laanta af Soomaaliga BBC-da maanta si toos ah kaga imanaya oo aanu ku eegayno aftidii Scotland loo qaaday inay ka go'do ama ay ka simid ahaato UK oo ay ku go'aansadeen dadku intooda badan 2 million in ka badan inaanay ka go'in UK, ayaan weli barnaamijkaasi kala socotaan laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Anigoo Farxaan Maxamed Jamaale la socodsiinay, bal markan Edinburgh aanu ka tagna Glasgow aanu tagno magaalada Edinburgh, waxaa ku sugan nin dhalinyaro oo xalay halkaasi aan kula kulmay oo Soomaalida ka shaqeysata magaala madaxda Edinburgh ka mid ah oo weliba tagaasida madmadow ee Black Cap-ka la yidhaahdo ayuu wadaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdinuur. Cabdinuur, maqlaysaa? Waa ku maqlaa Farxaano. Adigu gruubkeeda ahayd labada dhinac mayaad ahayd mise ha? Anigu mayaan ahaa. Waa diidanayd, maxaad ku diidanayd? Waxaan ku diidanay macnaha qoloyinka haada ah ma aysan muuqan wax mustaqbal haya oo wax isaga dhammaa gelgelin karay isbuuciyadii lasoo dhaafay
marka anigu waxaa in gooni loo goro milyan milyan marka la isla meel dhigo, macnaha qaybta kale UK iyo 5 million inaysan ku filan xagga dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo xataa la yiri guryihii iyo wax walba brayska hoosoo noqonaa, wixii macnaha miciishadii kore noqonayaan, dukaamadii waaweyna laftirkooda waxaa u guurayna England. Anugu marka waxaa yidhi hayleyntaangeli lahay marka cabsidaasi jirtay dukaamada iyo bangiyada iyo qeyladaanta soo yeertay laadligeedibaad u cabsato waxaad istiriba anigu midnimada rabaa. Anugu waxaa yidhi midnimada rabaa sababtoo magaaladan aan jiro magaalo aad u wanaagsan oo ushaqabaari wax soo saarna badan hadaana marka hadda waa goorinyo goolitaanka uu noo siinaya manaha laakiin dadkudaa marka waxaan lehi playbook joogo intii aan khatar geli lahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdinuur oo ah wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed magaalada Edinburgh ayuu degan yahay halkaasi oo uu ka shaqeysto. Aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka Laanta Soomaaliga ee BBC da ayaad weli la socotaan oo aanu magaalada Glasgow si toosa idinkaga soo tabinayno. Scotland waxay go'aansatay inaanay ka go'in dalka UK intiisa kale. Waxaanu ku eegi doonaa arrimo fara badan xagga dhaqaalaha, aanu ka hadli doonaa shidaalka la sheegay Scotland inay qani ku tahay, ayaanu eegi doonaa xiriirka iyaga UK ka hadda kadib dhex mari doona maadaama awoodo badan loo ballan qaaday, ayaanu eegi doonaa iyo weliba in waxyaabo kale oo fara badan oo Soomaalidana maxay ka baran doontaa su-aashaasna waan ku eni doonaa. Waxaa hadda soo galay isna meesha in la yiraahdo Maxamed Fagaase oo dhalinyaro ah Khamiiskii xira weliba masaajidka weyn halkan ku yaala kusoo dukaday salaadii Jimcaha. Maxamed, adigu yaad u codaysay marka hore? aniga waxaan u codeeyay qolada ha sababta ugu codeeyayna waxay ahayd maadaama aan ku noolahay Glasgow in muddo Scottish kana intooda badan ay jeclaysteen inay ka go'aan waddanka intiisa kale, saas daradeed ha ugu codeeyay maadaama waddanka aan ku noolahay uu noqdo waddan xorriyadda. Laakiin waddankan isku mid uun baasaboorkaad wadato UK weeye, baasaboorkaaga un sii hayso bay ahayd ujeeddada, maxaa weyn hadda adigu iska ka bedelaysa? waxaa iska bedelay waxaan go'aansaday magaalada ku noolahay inay maadaama dadkii ay u bateen dad ha ahaa, inkastoo labadii maalmood ugu dambeysay ee dhinac meediyaha nalaga bedelay oo meel kastana laga weeraro yiri shaqooyinkii la isgaraynaysaan haddaa ha dhahdaan, saas daraaddeed ay wax isku bedeleen maahane. Markii hore dad dhan oo Scottish waxay ahaayeen dad oo wada oo ha u codeyn doona. Waan rabay inaan ka hadla arrinka dhaqaalaha. Wadankani waa wadan qaniya oo qani ku ah shidaalka, gaaska, wax soo saar badan, wax kale oo ay sameeyeen maraakiibta ugu waaweyn dunida ee dagaalka iyo kuwa qaada xoolaha iyo wax walba. Marka waddankani waa waddan isku filan xagga dhaqaalaha oo horumar weyn ka gaaray, wuxuuna noqonayaa waddamada ugu qanisan ee dunida, 12 waddan ee ugu qanisan ayuu ka mid yahay. Marka anigu ma qabo fikradda Maxamed walaalkay uu lahaa dhaqaalaha waddanka hoos buu dhacayaa. waxaan kaga soo horjeedaa arrimahaas maadaama waddanku qani ku yahay. Maxamed madax ruuxaya Maxamed Saciid baa kugu dhegan. Waxaa jira nin ragga ka madaxda shirkadaha waaweyn ee saliida Ninia Woods la yidhaahdo, wuxuu sheegay in waxyaabaha ay tilmaamayso oo kale dowladan SNB-ga halkan imika maamushaa ee sheegayaan oo kale maaragtay boqolkiiba in qiyaastii 40-60 ay ka badbadiyeen saliidda ay u malaynayaan inay ku jirto, haddii ay 4% haystaan oo kale ay ka soo qaadeen inay 10 haystaan. Taasi wax dhaqaale lagu salayn karo oo loo oran karo maaragtay go'itaan iyo asaasoo kale noqon uu noqonayna wixii wax meel mara ayay noqon waayeen, ama ha ahaato dhaqaalihii, ama ha ahaato difaacii, ama ha ahaato, laakiinse waxa weeyaan laabla kac aan nuga ku taagnayn, wax allaaliya wax hagaagsan oo iila muuqata inay ku cawdaana meeshaba ma yaalay ku go'an. Aad baad mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Hereri. Waxa nagu soo biiray hadda Raage Xaaji Maxamed Raage oo xubinka ahaa guddiga Southside ee Glasgow oo qolada u ololeynaysay weliba ahayn SNP-da inay go'aan Scotland. Raage, waan kula hadli doonaa laakiin gacanta taagan halkan Maxamuud, waxaad rabtay inaad ku darto? Waxaan ku dari lahaa arrinka dhaqaalaha iyo saliidda lasoo qaaday. Nin Martin la yidhaahdo oo Aberdeen jooga oo company lacagta maamula oo aad loo yaqaana managerka ayaa wuxuu si waadaxa oo cad ummadda usoo hordhigay xagga dhaqaalaha iyo lacagta
in ay Scotland si toos ah iskaga filan karto. Markaad eegto su'aasha taabanaysa saliidda, saliiddu ma aha imika wax la sheegayo oo la odhanayo ama waa laga badbaadinaya ama waa laga yareynaya. Taa walaalkay maxamed waan kaga soo horjeeda, waxa weeye kambani weyn oo caalami ah oo BP la yidhaahdo ayaa soo saaray saliidda. Inta kaydkeedu yahay iyo inta soo baxda iyo waxa ka soo baxa iyo waxa ay dawladdu ku leedahay iyo waxa kambaniga uu leeyahayba waa wax qoran oo buu ku yaalla. Ma aha imika markaa wax taasi la odhan karayo waa laga badbadiyey waa laga yareeyey. Taasina waa dhaqaalaha ugu weyn ee Scotland oo ah ma garanaysaa arrinka kabka u ah. Scotland waxay leedahay dhaqaale fara badan oo iyadu ay isugu filan karto. Waan ku soo laabanayaa halkaas aad naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Saacaddu xaggiina Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa shantii iyo barkii. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Scotland oo go'aansatay inaanay ka go'in dalka UK intiisa kale aftidii ama codbixintii loo qaaday dadka gobolkan Scotland oo barnaamijkan gaarka ah galabta ee dooda ah si toos ah aan kaga soo gudbinayno gobolkaasi Scotland ee ka tirsan dhulweynaha Britain gaar ahaan magaalada la yiraahdo Glasgow. Dhegeystayaasha qaar ka mid ah ayaan codadkooda mar dhow maqli doontaan iyo weliba dhinaca Facebook aanu eegi doona fikradaha ay ku soo dhiibteen, laakiin markan aan bal magaalada Glasgow gudaheeda saakamana soo dhex maray ayaan Soomaalida qaar la hadlay, gabar aan la kulmay iyo nin kale oo isna Soomaali ah, aan weydiiyey bal cidda ay u codeeyeen iyo sida ay dareemayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Axmed Muxidiin Cali, waxaan joogaa magaalada Glasgow waddanka Scotland. Waxaan ka mid ahaa dadkii u kambeengareenay ama u doodayay in afti laga qaado waddanka, waxaana u codeynaynay in waddanka Scotland ka go'o boqortooyada Ingiriiska inteeda kale. Aad iyo aad ayaan u naxsanahay natiijada halka soo baxday. Runtii wax lama filaan ayaynu naqatay saaka aroortii, xala oo dhan maana seexan telefishinka ayaa indhaha ku haynay, waana ku qasbannahay inaan qaadano maadaama dimuqraadii waddanka yahay. bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waxaa weeye shukri aadan cismaan oo degan magaalada Scotland Glasgow. Walaal gacali, anagu natiijadu waa aragnay, wixii ka soo baxayna waa la soconaa, waana ku faraxsanahay. Anigu waan codeeyey, waxaan u codeeyey noo sababtoo ana waxaa weeyaan waxaan jecelahay midnimada dhaqaalaha isku wada jirka. Waxaa weeye telefishinada indhaweyd oo dhan waa fiirsanaynay. Waxa weeye markii horeeto waan damacsanaa inaan yes u codeeyo, laakiin janji maymaan baa sameeyey maalmihii u dambeeyey si aan arkay arrimuhu say u socdaan. Marka dee natiijadiina way soo baxday, waana ku faraxsanahay. Taasi waxay ahayd shukri oo ka mid ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Glasgow oo tiri daqiiqadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey fikirkayga bedelay, waxaanan u codeeyey in aanay go'in Scotland. Laakiin dadka kasoo horjeeday ee rabay Scotland inay go'do waddan madax bannaan ay noqoto, waxaa ka mid ahaa oo weliba ku jiray kuwa u oleynaya xubinta deegaanka ee magaalada Glasgow dhinaceeda koonfureed, Raage Xaaji. Raage, horta bal marka hore barnaamijka kusoo dhawow, shalayna waan kuu jeeda adigoo meesha codbixinta ka shaqaynayay, bal aragtidaadu sida ay tahay, sida ku dhacaan? Wal Farxaan, waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay weeyaan, labadii ilaa saddexdii bilood ee ugu dambeysay kambeynka, aad iyo aad baanu dabcan haddii aan nahay dadka Soomaalida halkan degan aanu ka qayb qaadanay. Ujeedada ugu muhiimsan oo aan u qayb qaadanayna waxay ahayd sidii dabcan loo kala taageeri lahaa yeesta iyo nooda. Yeesta iyo nooda micnaha ay kula dhisan yihiinna waxa ay tahay oo keliya tahay haddii lasoo koobo, yeesta oo ay tahay madax banaani ay ka qaataan Scotland dowladdii Ingiriiska ay ku soo wareegtay 307 sannadood markii ugu horreysay oo ay u madax banaanayaan iyo go'aankooda iyo iyagu rabitaankooda iyo mustaqbalkooda iyo future-ka generation-kooda iyagu ay madax banaanaan oo aanay waddan kale iyo dad kale iyo meel kale aanay u daba joogsan. Arrintaasi ayay yeesta ay ku saabsanayd. Marka Raage, adigu ololhasad ku jirtay, aniga xalay iyo habeen hore oo halkan joogay ilaa xalay oo Edinburgh magaalada caasimadda aan tagay, waxaan arkayay inta badan dadka yeesta oo baabuur wata fagaarooyinka waaweyn, hadda fagaaraha halkan ku yaalla oo kale George Square isugu soo baxay, wax qof oo noo wata aad bay u adkeed in la arko dhowrkii maalmood magaalada aan qiimeynayay.
maxaa isbedelay? Cabsi weyna way jirta, maxaa isbedelay? Weliba in toban boqolkiiba toban la idinkaga badiyo. Well, sida horta aad la socotid magaalada Glasgow, dabcan waxay u codeeyeen intooda badan amba sida dabcan buulka ugu dambeysay ku soo baxay doorashada ku gebagabeystay, yes ayay u codeeyeen iyagu. Marka waxaad leedahay anaga magaaladeenni arrinteenna waa iska tiirinay. Absolutely, absolutely. Magaaladan Glasgow waxay noqotay iyadu boqolkiiba dabcan intii iyadu boqolkiiba boqol mowqifkeedii waa ku guuleystay iyadu sidii rabeenna waa u dhacday. Dabcan arrinta cabsida wax jira weyaan. Mathalan, tusaale haddii aan ku siiyo, ilaa shalatoro waxa aan ka shaqaynayay anigu ilaa afar polling station. Qolyaha nooda ujeedada nooda amba mabdaooda uu ku dhisan yahayba gebigooda waa intubation iyo cabsigelin iyo dadkii oo maaratay dabcan yani laga nixinayo. Mathalan, haddii ay noqoto dadka ajnabiga oo aan la qartanba, runaantii haddii aad dhegeysanaysa aan la qartanba oo ahayd, haddii aad u codeysaan nooda in waddanka laydinka saarayo, haddii aad nooda u codeysaan in bangiyada laydinka furaysan garanayo, haddii aad nooda u codeysaan in waxyaabo fara badan oo kale oo cadaadis la saarayo, taasi oo aanay suurtagal ahayn. marka cabsigelintaas baa jirta waa tahay waxaan rabaa boga b b c somali facebook inaan eego dhegeystayaal fara badan ayaa fikrada kusoo qoray. waxaa ka mid a dhegeystayaal maxamed saalax oo jooga xiingalool, wuxuu yidhi anigu waxay la tahay natiijada aftida scotland inay ahayd mid iska muuqatay, soomaalina soomaalidana marka la eego maxay ka baran kartaa buu yidhi. dunidu waxay u taagan tahay midnimo markaad eegto afrikaanka, marka horumar baa loo baahan yahay buu leeyahay. Suleymaan Cabdisataar Dubad oo isna Hargeysa jooga wuxuu yidhi waa in hadda kadib Soomaaliya iyo Somalilan nalagu kala saaraa buu yidhi, sidan oo kale dadka reer Soomaalilan laga qaada buu yidhi, aftidan oo kale halkay konton iyo kow boqolkiiba go'aansadaanna lagu hagaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida. waa tahay waan kusoo noqonayaa maxamed hareeri, waxaan jeclahay bal inaan la hadlo mahad muuse, adigu waxaad leedahay dadkii waxaad ahayd yaan la kala goynta ku hayo raagaad kasoo horjeeday. Farxaan, anigu aad baan anigii raagi saaxiibkii ololuhu waday mid ka weyn baan dhinaca kale ka waday saa kale farxad darteed shaqaalaha aan ka shaqaynayo kamiga u shaqaynayay buskut iyo kackac iyo saacado siyaada oo aana shaqayn baanala kugu hambalya qaaday subaxdii horenamaadaa bixiyey mise kambaniga kambanigaa bixiyey sidaasaan ku faraxsan lahay in kambaniga iyagu uusii joogo midnimada, waayo saaka waxaan dhi jirinay istiikaradii haddii ay scotland go'do qiimo cuntada kor uu kicinaa. waxaa qofka bini'aadanka danaynayo anaga adan soomaalida glasgow nahay oo scotland joogno, dee scotland iyo uk iyagoo mid aan nimanagu hadday kala go'aan haddii wax lagu qaaliyoobayaan dee dani nooguma jirto anaga soomaalida iyago. marka saaka farxad darteed baan lakiin raagasad sheeg maqlaysa wuxuu leeyay cabsigelin wey ahayd wey wax jiray maa haddaan raaga inuusoo tatuso xataa muuqaal baan ka tuskila haddaad websaitega gasha hadda markas bansar shop la yidhaahdo nag simaantika 15ka ama 16ka soo socda barayska kor buu kale xabadda caanaha 12 bb nuqon lahayd haddana 93 bb wey. marka nin xaasilaana waa tahay caruurkuu jooga marka caanaha ay u qaaliyoobi lahaa baad leedahay. hadaa maxaa danta waa waa gartay maxamed aan siinaya waa kuu soo noqona waay okay waay aan siiyabal cambar walaal adigoo aad u mahadsan anigoo maxamed muuse cambara marrabaad waxaan kusoo noqday in aan in yar ka taabto marka hore xagga dhaqaalaha soo jireenka iyo in yaroo gunaanada oo aan ku gabagabaynayo ma soomaalideenna degan magaalada Glasgow ka qayb qaadashadeeda dhaqaalaha iyo garanaysaa wadajirka Scotland. tan dhaqaalaha waddankani runtii waxaa sax ah inuu leeyahay ilo dhaqaale oo aad u fara badan oo ay ka mid tahay mataqaanaa machineriga ama shipyardiga ama ay ka mid tahay waxyaabaha kale ee laga qodo dhulka. taasi waxa weeyaan iminka meesheedii ma joogto dhaqaal ahaan oo way jiiftaa oo maanta dhaqaale shaqeeyo oo active ah ama mataqaanaa maalgelin ku sameeya waddankii ma aha. taasi waa examplka ugu weyn oo dhaqaalaha waddanku aanu diyaar u ahayn hadda inuu go'o. talabaad oo aan iminka jeclay inaan kusoo gabagabeeyo, soomaalida halka degan waxa weeyaan waa soomaali mid keliya, waa soomaali jecel inay wanaagga meel allaale iyo meesha ay joogaan kaga qayb qaataan ama ha noqoto ama may ha noqoto. aniguna anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda soomaaliyeed ka gudoomiyaheedii waxaan u hambalyeynayaa soomaalida barwaaqo iyo bashbash iyo aad baad umahadsan tahay maxamed. waxaan rabay inaan horta barnaamijka aan mar kale dhegeystayaasha xasuusiyo waxa uu ka imanayaa magaalada Glasgow, waxaana laanta af soomaaliga ee b b c da barnaamijka si gaara ay ugu eegaysaa dooda aftida madax banaanida Scotland oo ay go'aansadeen dadka Scotland inaanay ka go'in dalka uk intiisa kale oo galabta aanu halkan soomaalida siday u saameyn karto iyo weliba dadka aqoonta u leh aanu la hadli doono. mardhan waxaan la hadli doonaa maxamed ibraahim hareeri
oo aan jeclahay bal wax badan inaan ka weydiiyo arrimaha in asaadaasha la sameeyay booliska oo wax weyn iska bedeleen in wadankii oo hadii la fiiriyo 1,500,600 dad ka badan ay yiraahdeen aanu go'no marka kala qaybsanaantaas baa jirta maxaa dhici kara iyo waliba Soomaalidu maxay ka baran karaan laakiin marka hore dhageystayaasha Soomaalida adduunka meel walba kala jooga iyo kuwa wadankii jooga ayaa telefoono fara badan noo soo direeyo iyaguna codadkooda duubayay qaar ka mid ah balan dhageysano bismillaahi raxmaan raxiim walaal magacaygu waxa weeye axmed nuur barxad oo jooga degmada lagu haya walaal waxaad moodaa Scotland ama gobolka Scottishka inuu muujiyo xilkasnimo iyo waajib saaran sababtoo ah adduunku inuu globalization yahay ayfaas tilmaamaysaa marka waxaan u sheegayaa iska soo gar ahaan walaal xilkasa joogta waxaad moodaa inay aad iyo aad saarayaan kala googo caalamkiina waxaa ka muuqatay iska soo dhawaashayo in wax la wada hado maraykankaad arkaysaa isku duubni ayuu wax ku gaadhay shirkiliina fool ma dhaqdaa in samada ku mahmahda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa Qaasim Seeraar oo jooga magaalada Boosaaso Scotland inay ka go'do inay ka simid haato wadamaynaha UK waa arrin wanaagsan waxayna arrin cad ama ifafaale u tahay dadka Soomaalida ee jecel inay ka go'aan dalka Soomaaliya waxaan leeyahay walaalyaal u jeedan Soomaaliya 10 milyan dhulkan haysanana uu yar yahay waan aragtay adduunku inuu qaarad isugu biiray marka waxa inii haboon inaad ka mid ahaataan wadankiina sidii caalamku sidaa u jeedaan isku urursan yanaasani Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Mustafa Cabdi Xasan oo jooga wadanka Ukraine gaar ahaan magaalada Donetsk haddaan ka hadlo xaaladda wadanka gobolka Scotland ee goosashadiisa waxaan u arkaa arrin sax ah xataa haddii cod ay ku waayaan laakiin waxaa la ogaadaa inaana cidna cid shacabna shacabana caburi karin dowladna aana shacab caburi karin cid walba go-aankeeda iyo masiirkeeda ay ka hadli karto xataa ha ku biireen hase ka go-eene taasina waxay caddayn doontaa in ay gobolka aan ka soo jeeda ama wadanka aan ka soo jeeda gaar ahaan Soomaaliland shacabkeeda intaasoo kale looga baahan yahay Soomaaliya ma fahanto aqoonta wadamada kale ay gaaraan sida gobolka koonfurta Suudaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wadmaadsantiin walaale kuwaasi waxay ka mid ahaayeen dhageystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC-da oo fikradahooda ka dhiibanayay Scotland oo go'aansatay in UK ay ka sii mid ahaato halkaas naga dhageysanaysan waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da barnaamijkuna oo barnaamijkii waxa ay la tahay oo aanu ku eegayno Scotland aftidaasi go'aanka ay dadku ay gaareen waxaanu joognaa magaalada Glasgow halkaasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed aanu la hadli doono laakiin markana bal magaalooyinku way badan yihiin magaalada Aberdeen la yiraahdo oo waliba dad Soomaaliyeed oo halkaasi degan ay jiraan qaarkood kuwa wax ku barta waxa ka mid ah nin la yiraahdo Faisal oo isna hadda qadka ku jira Faisal jaamacadda meesha ka dhigataa marka hore fikirkaaga iyo ciddaad u codaysay anigu dadka wax u dayay baan ahay in wadanku hal mid uu noqdo sababo la xiriira oo dadkan dhageysanayay qaarkood ay yiraahdeen waa dhaqaalaha wadanku inuu isku tiirsan yahay haddii la yiraahdo Scotland xataa mustaqbalka dambe ciyadu way dhaqaalahaadu waa kobci karaa muddada ay wada hadlayaan dalka intiisa kale ama midowga yurub ay kala xaajoonayaan xubinnimadooda ayaa wadanku wuxuu gelayaa uncertainty ama hubaal la-aan taasoo keenaysa in dadka maalgashiga ay ka baqaan inay halis galaan marka taa daraaddeed ayaan ugu codayaan hadda waxaan joogaa xaruntii xalayta lagu tirinayay Aberdeen oo ah jaamacadda Robert Gordon University runtii ma moodidba xalayna codayn dhacaysay magaaladuna si ay la socoto magaalada saliidda weeye waxayna u codayeen inay waddan ka mid noqdaan taasna waxay muujinaysaa in dhaqaalaha loo baday waan gartay marka midnimadaas aad u codaynaysay ayaad maaragtay ayaad rabtay in la sii wada ahaado UK ama United Kingdom aad baad u mahadsan tahay waanu ku fasaxaynaa in waqtiga aadna siisay Faisal markan waxaan dib ugu soo noqonayaa bal dadkii haada u codeeyay iyo kuwii mayada u codeeyay Soomaalida ee halkan joogay marka sababaha in maaragtay dadka haada u codeeyay ay hoos u dhacaan oo dadkii mayada ay kor u kacaan yacni waa la diiday inay go'do soomaaha awalna waxa la saadaalinayay maxamed waxaan la hadlayaa maxamed ibraahim hareeri awal waxa la saadaalinayay in maaragtay la isku dhow yahay oo waa la yiraa la dhahay lama saadaalin kara cid maaragtay maxaa isbedelay waxyaabo fara badan baa isbedelay markii hore waxay ahayd horta dadkan doonayay midnimadu hoggaan may helin
ama ha ahaato ra-iisul wasaaraha ama ha ahaato ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkii dowladda wadaagga ah ama ha ahaato dowladda xisbiga weyne mucaaridka ah saddexdaas midkoodna hoggaan kamay helin waxay u haysteen in qatarta ay ku sugan tahay dowladda halkan iyo xisbigan SNP-du way dhagalsadeen waxay u haysteen inay si fudud ay tiro ahaan waxay sheegeen 77% oo kale inay ku guuleysanayaan way dhagalsadeen waxay dhagalsadeen ninka halkan olol ahaan waa laga guuleystay natiijada waxaa laga yaabaa inay dadka midnimada rabaa ay raacday maaragtay guushu laakiinse olol ahaan waa laga guuleystay may ahaan inay soo dhowaato iyaga ayaa dadkii dayacay oo aan hoggaan u siinin mar dambe oo xeer iyo fadhaal kala dhaceen ayay halkan soo yimaadeen oo ay damceen inay maaratay meeshan ka ololeeyaan oo ay damceen moogtay inay awood dheeraada ay u ballan qaadaan Scotland haddii ay tidhaahdo maya taasna weeyaan tuu maanta ku gurgurtamayay wasiirka koowaad ee halkani ee uu lahaa wixii aad ballan qaadeen waa inaad ka soo baxdaan midda ballanqaadyadaad soo hadal qaado hadda rabi maxamuud inaan weydiiy maxamuud aan ku imanaya ballanqaadyada David Cameron oo hadda sameeyey oo weliba isagu ma sameynay laakiin saddexda xisbi oo Gordon Brown ra-iisul wasaare ee waddankan oo isaga qudhiisa Scottish uu ka qaatay oo soo bandhigay ma laga dhabayn karaa baad isleedahay soo saarista baarlamaanka lama horgeyn doono waa la horgeynayaa dhibaatooyin baa laga yaabaa waxa dhacdaa hadda taariikhda dib ugu yara noqoto markii fikirkan oo kale la soo jeediyay 87-kii in la diiday in baarlamaan loo sameeyo oo kale ama awood ma garanaysaa is-xukun oo kale Scotland ma garanaysaa la siiyo devolution waqtigaas waxay ahayd su-aasha meesha taala waxaad iyo goorala la yidhaahdo qofka Scotland laga soo doortaa waxay wuxuu xaq ugu yeelanayaa inuu ka hadlo arrimaha England oo kale laakiinse qofka England laga soo doortaa haddii Scotland ay xukun hoose leedahay aanu ka hadli karin arrimahaas oo kale waxyaabahaas oo kale weeyaan tan la isku haya maanta imika doodu ay ka taagan tahay waan garto ama san tahay hareeri maxamuud waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo ballanqaadyadan la leeyahay waa loo sameynayaa weliba waxyaabaha sida aadka looga hadlay waxa weeye NHS oo kale wasaaradda caafimaadka oo waddankan la sheego weeba tahay inay free u tahay dadku daaweynta iyo qarashaadka dowladda hoose ay bixin karto in awoodo badan la siin doono marka ma kula tahay waxaasi inay suurtagalayaan fikir ahaan waxaad moodaa marka hore markaan taariikhda dib ugu noqono Scotland hore waxa loo siiyey in loo soo dadajiyo maamulada ama awoodaha qayb ka mid a Scotland waxay markaa imika baarlamaan yeelatay waqti la garanayo oo taariikhda BBC ahaana ka warhaysaan baarlamaanka Scotland ay yeelatay wuxuu ahaa awoodihii gaarka ahaa ee loo soo dejiyey marka imika su-aasha taagan ee ah ballanqaadka loo sameeyey in awoodaha la leeyahay dheeraadka waa la siin doonaa waa mas'alad farsamo u baahan oo taariikhdii hore ee masalan markaad eegto markii hore ee loo soo dejinayey baawarada waxa la mariyey golayaasha dabeetana carqalado way ka hor iman karaan laakiin waxaad moodaa in maanta ay ku baraarugeen reer England in rabitaanka 307 iyo 104 cisho kadib dadka reer Scotland inay ka fikiraan inay mustaqbalkoodi iyo masiirkoodii aayahoodii waxaan taa ku kabayaa waxa weeye bini-aadamku waxa ugu weyne ee uu ka fakaro ee uma garanaysaa ka tashadaa waxa weeyaan waa aaya ka tashiga mas'alada aaya ka tashiguna waa waxa ugu doorka weyn ee qofka bini aadamkii ahi u helo uu samayn karo waayhal qodobaan sheego markii horena waxaa ka dhawaajiyey raaga iminkana maxamuud baa sheegayaa fikirka ah ma garanaysaa inay dadkani yihiin dad ma garanaysaa la gumaysto ama xuquuqdooda la duutiyey ama aan waddankoo kale qaybto doorkooda ka ciyaarin fikir meesha ku jira ma aha tusaalaad u soo qaadan karaysaa waxaad soo qaadan karaysaa dowladdii ugu horreysay 79-kii ee Tony Blair oo kale golayaasha waaweyn iyo wasiirada iyo jagooyinka waaweyn oo dhan Scottish baa wada haystay arrimaha dibadda ha noqoto dhaqaalaha ha noqoto Tony Blair laftigiisa de la odhan karo waa nin Scottish maadaama uu Edinburgh ku dhashay uu halkan de iskuulka ka galay la odhan karo waxa weeyaan de waxaad leedahay Soomaalida inta badan aaminsan in qof Scottish dadkan fikirkan ah ma garanaysaa dadkan oo kale inay yihiin dad xuquuqdooda la duutiyey oo kale wax meesha ku jira ma aha waxa weeyaan dadkani waa door aad iyo aad u weyn ayay ka ciyaaraan waddankan qaybtooda waxaanay ay haystaan awood numberkooda dhaafsiisan iyo door caynkaas oo dhaafsiisan ayay leeyihiin waxaan oranayaa walaalkay maxamuud iyo waxaan u sheegayaa raagi horta maxay doonayeen horta markii hore ma ka maqlayaa nimankan maya
su'aashu waa maxay qofku markuu wax ka daqayeen baa wax la doonaa su'aashu waa wadan kan ama England joog ama Scotland joog ama Northern joog wax ka maqnaa oo markii hore ka maqnaa oo gool iyaga looga haysto ingiriis ku haysti horti mid jirin dadku way simaayeen qof ba qof waa ama halkan ka guur ama xagga walaalkay waxaan ku sheegayaa walaalkay ma aha ana ku qabanayaa waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa fikir weyn tan dadkan wax laga ma haysan waxaynu markhaati cad u haysanaa in loo soo daadajiyay power in awooda loo soo daadajiyay power u haysanaa hadaan wax laga haysan maxaa wax lagu soo daadajinayaa ayay maxamed hadaan wax laga haysan maxaa loogu balan qaadayaa oo loo leeyahay furxano waxaan aan rabaa inaan isku ku laabto arinta basic ama saldhigga oo ahayd campaign-kan oo dhan sida ay dadku moodayaan maaha in arrintan ay tahay maartay arrin ku salaysan gumaysi iyo xunucaas laakiin waxa ay ku salaysan tahay inay dadku u madax bannaanaadaan go'aankooda iyagu dadkan scottishka waa markii ugu horreysay oo ay u toosaan in ay iyagu danahooda maamulan karaan oo ay iyagu codkooda yeelan karaan oo ay codkooda iyagu waxa weeyaan nimanka maanta jooga kaambeynkoodii ololahoodii waxa weeyaan olole confused ah waa dawaqsan yahay midda aan kaliya tan kuu sheegaya waxa weeyaan 1997-kii markii ay dowladii Labour-ka Jamesa lahaan ay ku dhacday foodkii kalsoonida ahaa ee 310 hal food bay ku waayeen 310-311 kuwa uu ololeynayay Jamesa lahaan waa ka hadlaysaa 79-kii markii ay Mrs. Thatcher imika waxyaabaha ka cabdaan waxay ku oranayaan waxa lagu oranayaa Thatcher waxay baabisay wax soo saarkii wadanka waxay baabisay cashuurihiiba ay dhibaato nagu keentay yaa Thatcher guulwadayaasha u ahaa yaa meesha keenay xisbigan maanta halkan jooga SNP-ga ayaa u ololeynayay inay dowladii James ka lahaan dhacdo iyagaana maaratay isku keenay inay aad iyo aad balmaasantay fikradan isiinayaa ninan dhowaan la kulmay maalintan imid magaalada Glasgow ee Scotland oo la yiraahdo Maxamuud Jibriil Cabsiye ayaa hadda nagu soo biiray kor baan ka arkay in Maxamuud haddaan idin sheego waxa uu ka mid yahay dhageystayaasha laanta af Soomaaliga BBC-da daacadda waa weliba wuxuu ii sheegay in muddo ilaa iyo dhowr iyo 30 sano ah uu dhageysanayo hal idaacad aysan dhaafin 4 idaacadood uu dhageysto maalin walba telefoonkiisa Maxamuud ayaa BBC-da ugu soo dhacday weliba wuxuu ii sheegay in maaragtay yiri waxa ka baxay jaamacadda BBC-da Maxamuud markii hore yaad u codaysay horta anigu waxaan u codeeyay yes haye waxaan ugu codeeyay midna nimankan isoosku ma niman in badan dulman marka loo eego dhanka dhaqaalaha dhanka xuquuqdooda dhanka many bilaadnimada sababtoo aanu lahayn meel xagga dhaqaalaha aan wax weeyaan marka la eego qofka bilaadniga waxa ku hagaaga waxa weeyaan boqolkiiba wax ka sareeyaan 4500 marka loo eego beer qof marka lagu qaybiyo UK si awgeed dhaqaalahooga inay xukuntaan si awgeed ayaan ugu codeeyay yes marka laakiin waa la idin ka badiyay marka saaka dareenkaagu siduu ahaa si kooban horta dareenkaygu aad iyo aad buu xumaa laakiin haddana wax kasto kasoo baxa anagu inaan ku kasoonahay hore baanu sheegnay dhibaatana male nin walba marna waa laga badiyaa mar dhow badiya waan gartay waxaan rabaa raaga inaan la hadlo intaanan dib ugu noqon mar dhow studiyaha laanta af Soomaaliga ee BBC-da London ayaan ku noqon doonaa dhageystayaasha qaar ka mid a fikradooda inaan midiga laba ka qaadano haddana codadka noo duubay in maxaad rabtay raaga inaad ku darto waxay arrinta labaad aan rabo inaan ku laabto iyaduna dabcan muuqatay ololaha meesha ka socda waxay arrinta cabsigelinta waan mar hore kusoo hadlanay matalan iminka waxaad arkaysaba in internationally amba aduunaha oo dhan inuu ku goobtay aanay Scotland aanay xiroobin iyadoo markaa lagu cabsigelinayo matalan European Union ka Spain oo kale Belgium oo kale yacni in iyaguna ka go'aan moogta yacni wadamadooda Mareykanka oo kale oo iyaguna si indirectly u soo farageliyay arrimahan arrintan ah matalan NHS oo kale meeshan duulaan diyaaradaha duulaa ciidamada jooga wadankan horta waxa laga cabsi qabaa ma jiraan waxa laga cabsi qabaa laakiin wuxuu sheegayaa in Scottishku siyaasad ka gidisan ay lahaan lahaayeen haddii ay madax banaani qaadan lahaayeen marka la eego dunida muslimka exactly sababta aan taas u leena waa taa imika matalan arrintan kale oo la leeyahay promiseska arrintan leeyahay promiseska
أما بلان قادرة ويست منستر سميان مثلا NHS توكالي أفر بغول إيو كنتن مليان أو باوند أي مالمه وقد مسي كدواتينيان إنه سين دونان إسكوتلان ويقول كما مولان دونان عافمات كودا ولي داود باكو جيرا مالمها ساس عدا كل سيدا إيو ديلي فرقران دونان بلا مقادة دا سينا لما قرن دونا وما سنتا هراغي هل كسر نقدر يسان إسان واللانتا في سومالي جاي بي بي سيدا برامش كان أنو قهال لينو إسكوتلان أو أنو كسو قدبنا نو مقالة غلاسكو غوبالك إسكوتلان أيا ولي نقدر يسان إسان نقدر يستيال وحان شعلا حمارك نقدر يستيالش اللانتا في سومالي دوله مال والبا نوغسو دري عددكودا نو ديباي انيغو قولدا فيسبوك ان ايغي دونا بل ان ميدي لبا كدغيسنا هادنا لندن الله الرحمن الرحيم مغاي هو سعدي من قوني وحن جوغا مغالدا هرغيسا ان وحن ريغي كديبنيا ان افتي لو قاديي سكوتلاند ان او هايت ان قيدكم ميدان انغريسكا ان هديان هلكا واخ كتيمان واخ وي aan waxa ka turjumaysaa in dadka istaaba ay waqti aan dadka istaaba ay xur u yihiin waxay doonaan markii doonaan ka gun kara markii doonaan deyn kara marka hadeen Soomaaliland iyo Soomaaliya soo go Soomaaliland waxa xarta inay ka gooday inay ka gooday kan ugu doonto Soomaaliya franka waaniga joogo Australia wadanka Australia magacaygu waa Muhammad waxaan leeyahay Scotland in ay boqortooyada UK ay ka go'do wax saayiga kuma jirto mar walba waxay ku jirtaa midnimada ayay ku jirtaa iyo wada jirka ayay wax kasta ku jiraan wabillahi tawfiq assalamu alaykum bismillaahirrahmaanirrahiim nagaa waxa Cali Cabdullaahi oo ku nool magaalada Duraagal ka tagay hadaan ka dhigto fariinta doorashada ka dhacday wadanka Scotland waxa tahay dagaysta kala oo isna leeyahaydo in sagal gabar leeyahay sagal samatar waxay tiri natiijadaasi waa mid u wanaagsan umada Scotland kamid ahaanshaha UK midnimada horumar lagu gaaray tiri waa tahay su'aasha ugu dambeysa barnaamijkan ku soo gabagabeynayna waxay noqon doontaa Soomaalidu hadaba maxay ka baran karaan go'aanka Scotland ay gaartay in waxan ku hormaraya markii hore Saciid oo Saciid Holland loo yaqaan Holland baad ka soo guurtay markii hore waxay Soomaalidu ka baran kartaa anigoo ah gudoomiyaha jaaliyada Somaliland ee degan Scotland waxyaabaha laga baran karo waxa ka mid ah iyadoo oo qori la isku qaadan Soomaaliland oo maanta damacsan inay dawlad la aqoonsan noqoto in dawladda federaalkii ay sameeyso sida ay yeelan dawladda 300 yani waxa leedahay inay wada hadlaan mid ka wada cod loo qaado aftiya ilaa heerka la gaaro dimuqraadiyad ahaan madaxweynuhu halka uu sharaf iyo karaamo ku kasbado oo dadka la weydiiyo codkooda cidna inaan la khasbi karin in la ogaado oo sida maanta dadkaas yeelan laynaga rabay inagu inuu yeelan wax ku qaadano waan gartay mahad soo koob farxad Soomaalidu waxay ka baran kartaa horta midnimadu wax qaali inay tahay oo dadka in yar wax lagu sheegi karo in midnimadu qaali tahay mid kale ah Soomaalidu maxay ka baran kartaa wax ka baran kartaa in ay dadku iyagoo isdilin oo dagaalamin oo dad la xoogin oo qof walaalkaaya ama hargeysaha jooga maxamed ha jooga magal waajiga aadan naxmaanin ad culkiisa codkiisa kalsoonidiisa aad qaato intaas ka baran magacaaga ilmo bilow halban magacaygu waa maxamed ismaaciil guuleed baashi ayaan ku magac dheerahay Soomaalidu wax badan ayay ka baran kartaa haye in matxana iyadoo dhibaato dhicin in wax la qaybsado in wax la isu sheego in aqoon la isu weydaarsado balse waxaan ku sheegay galaasku halkan aan joogno qaar baaban wili waxba ka baran laana maxamed ninka la yiraado iyo mahad oo iminka isku haysta community Soomaaliya gaar ahaan kiga diga jooji taas waxa ka hadlaynaa Scotland waxa maxamed faarax waxaan doonayaa in ka jawaabo su'aasha Soomaalidu waxay ka baran kartaa Soomaalidu waxyaabaha ay ka baran karto ee casharka oo ay waxa weeye waa laba qodob qodobka ugu horeeya waxa weeye in ibni aadamku waxa ugu weyn ee uu leeyahay ee uu yeeshaa waxa weeye waa inuu aayihiisa iyo go'aankiisa ka tashado aayi ka tashiga iyo go'aan ka tashiguna wuxuu ku xiran yahay in fikir caafimaad qaba lagu eego marka Soomaalidu waxyaabaha ay ka baran karto waxa kamid ah in ummadu
تقرير كذا يدو أي قصته إن لقى قاضو أفتي مثل هذان سوقاته سالف عن هذان سوقاته سومالي ذا لبعتك أفر لبعتك سنود قدم بي دجال لك السعودي لكن سومالي لأنه يدو كنا الله نيسا الحرية وحي سوق شيء أفر دور شو استبيع له سومالي مركا عشر وحى وقفنا إن مركز أقوى الرئيسة يهرت عشر كقاتن سومالا مرلبات كمركز نقطة يونيتي سومالا راح يتكوم من محمود بن سيني وقتي قبل ما هذا وقتي قبل ما محمود جليل وحن سلاح هاي سؤال عشان أوكي جواب يا سومالا وحن كبرنا كتاقف ولا مسيب كيس إلو دايو أقول ما أنت محمد علي أنا وحكي لهم كدر الله حتى سومالا راح كبرنا كرتا إن أنجزار لنا قرن متقارن قف كي وحكوتر أو حكوس أو قبتهرة إن أولي حسوس ناتو أتابع سومالي تايا مدا أنت كناش أحكم. أقول دمائي تينا محمد إبراهيم هرري وحدات كوسو جنان الدو إن سيفي عم بدنا نوغو مارتي فاقده رنتي إن سياسة دوادن كان يسكتلان. ما سند. ولا الآن جو حيلات هاي إن دنت جود شخصي ما مثله حسبي ما مثله لكن سوى حويا وفكر ماشي ليسلو هرمانيو ايديو ينا يا ماشي سعدا لكن لكن سوى حر ثلاثة يجوش وراء عيسى عدة مرة تدك كسم قرية وحكنا عيسى كريا. أديات بالو ما حسن طاي برامج كينا إنك أيام كوسو قبل قبيننا جودهان وحنوم هاد علينا إن حرونتنا نكو قبلناي برشدة سوماليدا ماما أفريكا أو كتالا مقالة غلاسكو أو نمر تيكلي سب برامج كان إنت على مركز ديو كل مدونا دمان تيم بعد مدت كنا قلقة قبلي محمد إبراهيم هريري محمد موسى محمود فارح محمد سعيد حرسي محمد موسى يلا ما نصعب تكلم وفرحان محمد شمعالو عيد الله سيدا أيوه اسمع قلده موحي السلام